kulan balaaran oo ay maanta ku yeesheen degmada Aracadeeyo oo ka tirsan gobolka Sool uqaasha waxgaradka Ningarboodka Beelweynta Reer Fiqishini waxa ay kaga hadleen xarig dhawaan lagu geystay magaalada Hargeysa musharax xildhibaan Qaasim Aadan Saleban waxayna sheegeen in ay xarigaasi aad u xun yihiin waxayna madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku codsadeen in si shuruud la'aan ah loo soo daayo musharax Qaasim Aadan Saleban oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah wadani kana sharaxan kulaha wakiilada dhammaan waa salaamaya odayaasha halkan isugu yimi iyo saxaafadaba waxaanu halkan ku qabanaynaa baaq aan ugu diranay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi baaqaas oo ku saabsan xadhigga siyaasi Qaasim Aadan Saleban oo ku xidhan saldhigga dhexe Hargeysa inta aanan u gudbin baaqa madaxweynaha aan u jeedinno kabeelahan anagu aabees Reer Fiqishini waxaan ka horeysiinayaa oo dulmaraya CV-ga siyaasi Qaasim Aadan Saleban. Qaasim Aadan Saleban waxa uu ka soo jeedaa waa muwaadin ka soo jeeda gobolka Sool. Qaasim waxa uu ahaa in ka badan 10 sanadood waxa uu ahaa in ka badan 10 sanadood siyaasi Qaasim waxa uu ahaa afhayeenka qaarada Yurub ee xisbiga wadani. Waxa uu haddeer musharax ka yahay golaha wakiilada Soomaaliland. Siyaasi Qaasim waxaa komishinka qaranku u ogolaaday oo cadeeyay waraaqdiisa dambilaanta iyo xasaanadiisa waxaan u diraynaa baaq madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi anagu aabees Reer Fiqishini siyaasi Qaasim Aadan Saleban oo ku xidhan xabsiga dhexe waxaanu qabnaa inaan xadhigiisa loo raacin sifo sharci ah oo uu ahaa muwaadin xaq u leh in xadhigiisa la mariyo maxkamad oo loo geeyo waaran maxkamadeed maadaama uu yahay mas-uul xasaanad leh una sharxan golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaan u cadeynaynaa madaxweynaha aan halkan uga soo jeedinayna Qaasim Aadan Saleban inuu yahay niman caafimaadkiisa la hubin maantadan aan kula hadlayo saacadan hadlayana caafimaadkiisa laga soo dayrinayo isagoo ahaa in ka badan 84 saacadood qalin madaxa uu ku jiray oo koomiis badnaa saacadan aanu jirinana laga soo qaylinayo. Waxaanu madaxweynaha qaranka aan ku codsanaynaa oo kabeelahan kaga codsanaynaa inuu soo gacan geliyo xadhigga siyaasi Qaasim Aadan Saleban oo soo eego xurriyadiisana loo celiyo codsiga iyagaana uu madaxweynuhu aqbalo haddii lahaydno. Annagoo ah beesha Reer Fiqishini waxaan codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi codsigaasoo kii koowaad baaba markaanu beeshaaba nahay kii koowaad buuy waxaanu leenahay hoosa loo eego siyaasiga xidhan kolley sidaan anagu qabna sifo sharciya kuma xidhna wuxuu ku xidhan yaanu qabnaa inuu yahay maanta laga reebo asxaabta taasaanu qabnaa hoos ha loo eego hadalku isagoo hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay bina xorkiisa unbaa la qaataa annagu iyadoo waxaanu qabnaa markii horena si ay dhidu baadhe oo dembila'aan ahaa maantana xidhiya waxa uu gacmaha ka sameeyey iyo wuxuu haddii alla ku ruwan yahay dee midnaan laguma ogin markaanu waraysannay horena u naqaanay waxaanu leenahay madaxweyne hoos u eeg arrintaa ha ka raagin. Waxaan ahay anigu ninka Reer Fiqishini ugu weyn ee boqol shatooyay maanta haddaad Muuse ninka la yado Qaasim Saleban Qaasim Aadan Saleban waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii daysaa ninka xabsiga ka sii daysaa oo annaga nagu dambi dhaaftaa anigu waa ku ducaynayaa duco fara badan baan kuu soo diray ninkaana noo sii daa fadligaaga noogu sii daaya madaxweynenimadeeda adiga iyo madaxda kaleba uleenna musharax Qaasim Aadan Saleban xadhigga ma mutaysan ma mutaysan mana mudna beesha uu ka soo jeedo haddaanu nahay waxa weeye awal baanu tabashooyin wax badan qabna maantana kii keliya ahaa ee xisbiga loogu jiray haddii la xiray waa tukale idaaqadiisiina haysta waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa madaxweynaha in si degdeg ah
loo sii daayo musharaxa xurriyadiisina loogu soo celiyo. Waxaanu kaloo codsanaynaa ilaa saacaddii la xidhay iyo hadda datada wax uu ku sugan yahay iyo caafimaadkiisa oo naloo diiday inaanu ka war helno in si degdega loolu ku sii daayo oo aanu ka war helno. Waxaanu doonaynaa oo ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda in baaqa ayaga aan soo jeedinay iyo jacaylka ayaga aan u hayno maamulka in si degdega loo aqbalo.